dhowr qodobba way jiraan wixii sharci ku saabsan xildhibaanada way hadleen. Waxaan filayaa guddiga arrimaha gudaha toosintii iyo wixii way samaysteen waa ka soo doodnay sharcigan. Waxaana waxaa waay berrito marka loo baahdo sharciga mar labaad waa la soo celin karaa haddii ay wax khaldamaan. Waa wax bashar uu sameeyey, munazzal ma aha oo wax la soo dejiyey ma aha. Subxaanallah, waa wax bashar sameeyey. Berrita cilladaa ku imaan karta, maalinta xigtay ku imaan kartaa ee baarlamankan ama baarlamanka kaloo xiga ayaa wax ka bedeli kara, sii hagaajin kara. Marka waxaan rabnaa maanta in loo codeeyo, waxaan u codeynaynaa diyaargarooba wax ka bedelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Waxaa ka aamusay labo, waxaa diiday saddex, waxaa ogol u codeeyey 137, sidaas ayuu ansax ku yeeshay.